إنا لله الله نحرس أمي الله يرحمه قبر قد الله جنة الفردوس الله كورابي قعنك عد أو كحق درنا هذا الشيء سخ درنا لودلي أهلك أهلك وكذا الشيء مع أسرع رال يسويهين لكن ما أنت ومال أنه قوين مجرته مال عرفوا كل ينوطعي جنة الفردوس إنك أفرد هذا إن شاء الله تعالى قبر قد الفردوس الله أنا أقول كذا نهاية أقول كذا نهاية أبا إن لله الله ونحرس آمين يا رب الله ونحرس ميتك والله قاضي إن شاء الله تعالى جنازة كنت كنا كبعدين وحلا قاضي إن شاء الله تعالى ويا كاسين وحوها ميتك ميت آه إيه لذا لول أو إيش هاي إن أقول كذا وآها الله ونحرس ولا شد الله ونحرس لول عبد العزيز وحرجينا إن ساعة كذب إن نسبتال دكفير أو أنقص ورنا هاي نهول كميت ك نهوليس السودان إن مركي نصور دم عطو نهوله جنازة أن أقل بين دهنا نقرجدي أم هوي جدي أو نلقو آسي دهنا إن دكان كجزيرة إن هلك وحقص ورنا دمان إن هلذي لول عبد العزيز نقود هان برشاد الصوماليات أو نقلق قيب قلية إن آسك ولاشين لول عبد العزيز وحن أشيء إن برشاد إن ولي وقت يرى كه أرسن صلاة الجنازة أو أنقلت تكن هنا نسبتال دكفر نخاف كسو كسو غاري كرا ونقصو غاري كرا أو ولي لقمت تكن صلاة الجنازة وحن رجينا إن أمرك صلاة الجنازة لقلت تكن كذب سيدا جدي قبنا قابضة بودي عريان باور بدن أويا لا دكمة كحدة ضدك كسو بحد دهنا يدق عندنا كده سيدا سلم إذا waxaan baawur ku diyaarinay isgooyska korontada oo iyaguna ay taagan yihiin baawur badan oo ka qaadi lahaa halkaas dadka aadi doona janaasada labaadna kula dukan doona deegaanka jasiira marka la soo dhawaado alaaya bulshada Soomaaliya dabcan sida halkan ka muuqata baajkan waxa kugu qoran aaska maxamed luul marka gudiga ka mid ah طبعا قديا كمد هاي إن بدلنا دتكي هولها إن أولها عدالة دون كا لول عبد العزيز قيب كا هاي كتيرة الحمد لله إلى سبحانه وتعالى ما حد إشكاله ما أنت إن لول عسنا طبعا وحي كنت مد عدالة دي وجي قوة أنا هنلي وحنا أمد الصومالي دو عدنا إن موقف كني أها إلا لجيو نبيلا إن أولله هاله ما ركتي عدالة رادين تأن وذي دونه maantana alxamdulillaah ay ku soo beegmatay luul qof qeyreysan inay tahay waxa daliil kugu ah waxay maanta oo jimca ayaa la aasaya waxay kulansatay maalmo badan oo nasiib leh ummada Soomaaliyeed waan kaga mahadcelineynaa dareenka iyo sida ay nagala qayb qaadanayaan in maantay markii ugu dambeysay oo ah inaan aasno oo gurigeedii saxda aan geyno inay nagala qayb qaataan soona dhawaa gudiga protokolka waan isqeybinay baawurta qaybaha kala gidisan ee degmada Kaxda iyo degmada Wadajir ee dhalkinley dadka isgooyska korontada isugu imaanayo intaba gudigi waa u diyaarinay gudigu waxay wataan aqoonsiyadaas ay wataan waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inta aan janaasada tukaneyno inta aan gawaarida isbitaal dig feer ka baxayo in aan wada dhageysano tala soo jeedinta gudiga qof kasta oo maanta ka soo qayb galay aaska Luul Cabdulcasiisna oo wax maaragtay meel looga tagi doono ma jiro baawurtu waa u diyaar soo na dhawaada la yahay bilaatada waa madiina iyo kaxda saddex meel way haye dadka kasoo kala qaadayaan insha Allah ta'ala haye waya marka jasiira lagu aasaya maanta gurigeeda rasmiga ah maanta la geeynaayo insha Allah ta'ala maxkamadda gobolka Banaadir markii maal dhawayto ay xukuntay maxamedda ehelada Sayid Cali waxay sheegeen inaysan cadaalad ahayn oo ay isku kalsooneyn maxkamadaha kalena ay u wareegayaan si wiilkooda cadaaladu ugu helo arintaas ka waran ehelka Sayid Cali markaan ka hadlo gabadhan ogaalaa loo guway markii horeba ehelkiisa xataa way la ogyihiin gubada la gubay intaas cadaaladu waxaan raadinaynay bil cadaaladda ilaahay agtiisa ay jirtaa laga helaa marka cadaaladda maanta ay iyaga ugu doodayaan waxa loo baahnaa wiilkooda inuu gabadhan dilay uu gubay iyagoo og inay maanta gacantooda ay gacanta inay soo geliyaan ama aan cafin maanta aska ma idinkala qayb galayaan helada Sayid Cali maya managala qayb galayaan
daawadayaal iyo dhageystayaal waxaan naga socotaan TV-ga iyo idaacadda Shabeelle waxaanu si toos ah halkan aan idin kaga soo tabineynaa salaada janaasada ilaa dabcan aaska oo ka dhici doona deegaanka Jasiira halkaas oo loo qorsheeyay sida ay noo sheegeen gudiga qaban qaabada aaska marxumad Luul Cabdicasiis in marxumada lagu aasi doono deegaanka ay ka soo jeedana uu yahay ehelada ayaa halkan ku sugan asxaabta shaqada ayaa ku sugan dadka ayaa hadda loogu baaqaya in qaybta masaajidka isbitaal Digfeer ay tagaan si halkaas meydka marxumada loo geeyo oo salaada janaasada loogu dukado baabuur aad u fadhiisan ah ayaa halkan taagan oo dadweynaha loogu diyaariyay sida uu hadda aad maqleyseen xubnaha gudiga mid ka mid ah aaska wuxuu sheegay in meelo kalena ay jiraan baabuur lagu diyaariyay abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada